dad lagu sabootinayay la taliyaha dhinaca arrimaha bulshada madaxweyne farmaajo marwo caasha abuukar qaasim oo muddooyinkan howlo shaqo u joogtay magaalada london ayaa lagu qabtay magaalada london waxaana munaasabadda ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya marti sharaf kale iyo qaar ka mid a jaaliyadda soomaalida ee u k wariyeena cabdifataax shirwac oo munaasabadda ka qayb galay ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray casha sharaf lagu sagootinayay titoreyso caasho abuukar qaasim oo ah la taliyaha dhinaca arrimaha bulshada ee madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa lagu qabtay magaalada tanlanda casha sharaftani waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka soomaaliya oo howlo shaqo u jooga magaalada london wasiiro iyo dadweyne aada u fara badan qaar ka mid ahaa dadkii casha sharaftan ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa igoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada ee casha sharaftan caawo aan ugu talagalnay inaan ku sagootino ditoreysa caasha abuukar qaasim oo ah la taliyaha xafiiska madaxweynaha federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo wabarakaatu anoo ku dahowow magaca jaaliyadda south west iyo kii kayba doctoreysa caasha hadhowow waana insha allah sagootin lamadaba in iskaa diraana meel eedi eed weykinka ma hadnagay sida ada ma arne in iska taxalujiyaasi markasto arrimo south west haddana way kilkildaldarameey doctoreysa in ada ma arne umaduun dulmiga ma arne ku qaado intii tabartaa eh oo ada meyla rawsa ilaahay kii garab galo xilkala kiin dhiibini eedi eeda kiin hambalyayaana ha ka dhowaayaana ka sagootiyaana ka jeelna walaalayno ata hadhow caasho abuukar qaasim dalkay wax u taraayaan caasho ditoreysa waxaan kaa codsanaynaa haddaan nahay hooyooyinka soomaaliyeed aabayaasha soomaaliyeed waxaa diyaar loo yahay ilmaha xabsiyada ku jiro deportation haddaa warqad noo keentaan annagana ololaheena meeshaan ka wadaynaa waxaan rabnaa inaan madaxweynaha farmaajo ra-iisul wasaaraha cali khayr inaad naga wada gaarsiisid cali xasan khayre inaad naga gaarsiisid ra-iisul baarlamaanka jawaari golaha baarlamaanka halasoo dhex dhigay ilmaha soomaali ee xanuun ku xiran xabsiyada in laga bixiyo ayaan rabnaa. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan ugu hambalyeeyo la taliyaha madaxweynaheena eena tayo madaxweyne farmaajo caasha abuukar qaasim. marka maanta waxaa farxad weyn ii ah caawo intiina inaa kasoo qayb gasheen oo xafladan oo walaasheena lagu sawootinayo oona lagu soo dhoweynayo xildhibaanadeena. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanay jaaliyadda u k jaaliyadda soomaaliyeed ee london waxay noo sameeyeen maasha allah casho sharaf wanaagsan annagoo ah xildhibaanada qaranka iyo dhammaan intii kasoo qayb gashay waa idinkaga mahadnaqaynaa insha allah. Waxaa jirto soomaaliya maanta alxamdulilaah, waxaad ogtihiin aada la socotiin dowladda soomaaliya ka dhalatay. Dowladdan waxqabadkeeda iyo waxtarkeeda oo hadda bilow ah, annaga haddaan nahay xildhibaanada qaranka dadka soomaaliyeed waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa ugu tahniyadeynaynaa sida farxadda leh ay ula jaanqaadayaan dowladdan dhalatay iyo farxadda loo qabo yimaaday markaan usoo noqdo halkan iyo kulankan iyo arrintan aadka ii soo jiidanaysa maxay ahayto ee gabdhaha meesheen yimid caawa ka hadleen baan rabaa khaasatan inaan waxayga xooga badan inaan saaro bacdama aan ahay aan ku magacownahay la taliyaha madaxweynaha xagga arrimaha bulshada oo aada aan aada u intara saaraynayo. Dowladdu waxyaabaha ay qabatay waxaa ugu horreysay oo ka soo baxday in waqtiyadii loo qabtay mucayinka ahaa inay dowladda kusoo dhisto inay dhammaystirtay. Waxaa inoo dhammaystiran wasaaradaha oo dhan waa inoo dhisan yihiin, laakiin waa loo baahan yahay intaasoo wasaaradood. Haddana lagama maarmaan waxay noqotay in xafiiska la taliyaha arrimaha bulshada uu madaxweyne farmaajo u magacaabo ay noqoto xiriiriyah
ومدة يأسجع وهول بدني هاي بحنو هاي تو إن بلقو أجاده محاس عضة محد بدجرة محا جذها جرة هوليه لو جت تلاقي لي دتك مجاران سيد لو جت تلاقي لي موجاران محا أباهن تلاق بحن محا أباهن شروعية هاللورد سي اللورد ودجان دولدة سيد وفلان مركو وح أرن أد لو جب لو بهاي هاي وعمل دحذنا oo aad loogu baahan yahay in ay talada ka unkanto isugu xirto shacabka iyo dawladda nasiib wanaag xafiiskan wuxuu ka shaqeyn karaa xafiisyada jira oo dhan wuxuu la shaqeyn karaa gobolada wuxuu ka shaqeyn karaa isu soo dhawaashada umada Soomaaliyeed waxay xafiiskan ka shaqeyn karaa ismaqalka iskaga dayashada hormarka wuxuu kaga shaqeyn karaa isma aragtay isku dayashada gobolada iyo dawladdaba marka xafiiska waa xafiis muhiim ah waa xafiis 400 ballan qaadaya inuu la shaqeeyo umada Soomaaliyeed dhamaan haday tahay gudaha iyo haday tahay dibadda gobolada isteediyada hadeer markaan anigu imid waxa aaday oo la yacsumay Denmark iyo Sweden baan hadda ka imaaday oo kulamo nooc yahan oo kale ah aan iswareysi ah arinta ugu muhiimsan oo hadda marka meesha u tagay iyagu inta saareen hayeen waxay dib heshiisiin waa loo baahan yahay haddana loo baahan yahay 4-6 sano kadib ma sugi karno haddana loo baahan yahay waxaanu ka bilaabeynaa isdhexgal iyo daris wanaag Abdi Fitaa Ali Shirwa Kalsan TV London